مشرح مدحوين الجبلان محمد يوسف او داهر مرشاية ايا تحسي تيناي لو ادري صحفيين تي ايدد كي كل دنتي وارر كي لغو قاضي هوتيل عس عساية مقالة ذا كسمايو سيد وركاس او نغوص ادري يوسف عبد الشرية مشرح مدحوينها ايا جبلان محمد يوسف او داهر مرشاية او ورباهين تاكولها اللي مقالة ذا نيروبي عاصمة دا ودا كاكينيا ايا تأسو ادري الذي يدد كي كل دنتي وارر كي جمعيه كدعي هوتيل عس عساية ايا مقالة ذا كسمايو مشروح waxa ugu baaqay shacabka inay taageeraan ciidamada amniga isagoo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu mahadceliyay garab istaag ay u muujisay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose taxsigaar waxaan u dirayaa ee dadkii haldoorka umada ahaa iyo guud ahaan dadkii halka lagu laayay qoysaskooda Ilaahay Cazza wa Jalla waxaan uga barahayaa inuu samir iimaan ka siiyo bedelkoodina bedel khair qab Ilaahay inuu u galiyo iyaguna Ilaahay inuu u naxariisto inta kadib waxaan jeclaan lahaa inaan bogaadin gaar aan u diro ciidamada nafto turiyaasha ee reer Jubaland ee sida geesinimada leh ugu gurmaday umada arinta iyada ana ka hawlgalay mahad gaar ayaad naga mudantihiin umaduna abaalyada way idin haysa sidoo kale maamulka Jubaland gurmadkii aan hagar la'aan tahay uu sameeyay umada lagu badbaadinayay isbitaalada lagu geeynayay lagaga hawlgalay arinta iyada mahad gaar ah baan uga celinayna sidoo kale dawladeena federaalka dawooyinka ay soo dirtay dhaqaatiirtii dadkii dhaawac halista ahaa ee la qaaday ee xamar la geeyay iyo gurmadkii umada ay sameysay guud ahaan mahad gaar ah iyo mid guudba waan u celinayaa wada shaqaynta dawladda dhexe iyo maamulka Jubaland arrimahan gurmadka wuxuu tusayaa umada Soomaaliyeed inkasta oo fikirka siyaasadeed ay ku kala qaybsan tahay waxyaabaha salka ah inayna marraba inuu ku kala tageynin mahad gaar ah ayaa labadaba aan uga celinayaa baaq gaar ah waxaan u dirayaa amniga ciidamada amaanka odayaasha wax garadka dhamaan umada reer Jubaland inay gacmaha isqabsadaan maamulka in laga shaqeeyo odayaasha wax garadka in laga qayb qaato nabadeynta umada dhibaatada dhacdayna meel looga soo wada jeesado mar labaad iyo mar saddexaad taasi gaar ah ayaan u dirayaa dadkii dadkooda lagu halaagay halkaas umada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubaland samir iimaan kulligeenta Allah inaga wada siiyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh